Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu daawadayaal meel baad joogtaan waxaad ku soo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable oo si toos ah idinkaga imaanaya studio Muqdisho anigoo Saad Cabdi Axiis Daahir ah ayaa idin tabinaya akhbaaraadka ugu waaweyn aad wararkayga ku daawan doontaan waxa qayb ka ah Ra'iisul Wasaare Roble oo ka qayb galay tacsida Allah u naxriistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya agaasimaha waxbarashada maamulka gobolka Banaadir oo lagu eedeeyay inuu dhulboob ku hayo iskuulka Maxamuud ku yaala magaalada Muqdisho shirkadda isgaarsiinta Samtel oo soo bandhigtay fursad ka bannaan halka saamiga dadkii ku lahaana ay siisay faa'iidooyinkooda kamid ah beelaha Soomaaliyeed oo maanta ka qayb qaatay tacsida Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya kulamasatada dalka Kenya oo laamu ka dhigay dibad bax ka dhan ah dacwada badda ee dhageysigooda ka socdo maxkamadda adduunka ee ICJ qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan haddii Allah uu dalayraado u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah furo adeega jeeb oo garaac xidig 810 fargees kadibna geli biinka cusub si aad lacag ugu dirto jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus garaac xidig 712 xidig nambarka xidig lacagta kadibna fargees adeega jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac xidig 820 xidig nambarka xidig lacagta kadibna fargees xirmooyinka adeega qanciye halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5GB $5 waxaad ku heli doontaa 7GB halka $10 aad ku heli doontaa 24GB Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ka qayb galay tacsida Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed Ra'iisul Wasaaraha ayaa tagay guriga ay ka fidsan tahay gogosha tacsida waxa uuna u soo tacsiyay ehelkii uu ka geeriyooday madaxweynihii hore ee Soomaaliya isagoona u tacsiyeynaya waxa uu yidhi Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun oo xilli horta muruga ah adeerkeen adeerkay gaar ahaan madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed Soomaaliya oo dhan eheladiisii qoyskiisii horto aadan uga tacsiyeynayaa geerida naxdinta leh Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaana wa tacaala inuu qabriga u waasiciyo aan ducada u badinno hadduu Ilaahay raali ka noqdo isna inuu Ilaahay naxariistii janno geeyo waxaan rabaa inaan u mahadceliyo duubabka caruurta ehelka qaraabada uu ka baxay adeerkeen madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed guddigii soo qaban qaabiyey iyo guddiga hadda hawsha wadana waa si gaar ah ayaan ugu mahadcelinayaa halkan hadal badan igaagan furnay waxaan nooga furan inaan u ducayno Alla subxaana wa tacaala uga barino inuu meeshu jooga meel ka wanaagsan u geeyo maanta ilaahay ayuuna magan u yahay maanta subxaanahu watacaala marka aan faatixada hal mar u marno agaasimaha waxbarashada maamulka gobolka banaadir ayaa lagu eedeeyey in uu dhulboob ku hayo iskuulka maxamuud mire oo ku yaala magaalada muqdisho sida uu warkan kusoo jeedinaya wariyaheenna ayuub aadan xasan kulankana ay iskugu yimaadeen aqoonyahanada culammaawdiinka nabadoonada iyo odayaal dhaqameedyadan oo maanta ka dhacay Muqdisho ayaa looga cabanayay dhulboob la sheegay in agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir uu ku hayo iskuulka Maxamuud Mire ee ku yaala degmada Waabari isla markaana uu si xoog ah xilka uga qaaday maamulkii iskuulkaasi Cornel Cabdirashiid macalin gaas oo ka mid ah waxgaradka ka qayb galay kulanka ugu horeen la hadlay warbaahinta ayaa sharaxaad ka bixiyay ujeedada kulankooda agaasimaha waxbarashada gobolka Cabdiraxmaan dugsiga uu yimid diktoreesada iyo maamulka dugsiga lamuusan soo hadlin saan xogta dhabta ku hayno isagoo laba nin oo hubaysan wato gaari wata buu yimi diktoreesadu u yeeray wuxuu yiri beddel baa tahay waxaad beddel u tahay 21 Oktoobar ama 22 Oktoobar baad maamula ku xigeen ka tahay waa maamulihii dugsiga wuxuu sidaa marka international law-ga waxa la yiraahay adduunka lagu dhaqmo iyo diinta islaamku meelo badan ba iska waafaqaan marka aan sidaa leeyahay wax ra'yigayga ma cabiray matalan nin mas'uula ama sarkaal ciidana ama wasiira intii wasiirnimadii laga qaado la oran maayo
مدغي النظام كدولي دون كالغرد مو حفيز كان هاكا كنوغ اما غاسيم كنوغ موغولا سركال سري او ايدن حكومة انتي ايدن كيلغا او تاليو نقول مجرى لم يطابق اسم الدبولي سبع عقلي كان اوغراني سيستم دين الاسلام كنا واسيدا نيكا شيخ عالم كا ددكا واخ او شيغيا اما واخ مامولايا ددكا غدال كغا فيل لما يرا marka waxaan leenahay system hal soo maro hadii system aan la soo marin oo mindi mindi ku taagay noqoto waxaan ana marin kara ma shaqeynayso abdirahmaan markuu yimid dugsiga gabadha bedel baatay 22 october badbedel u tahay adigoo ku ah adigoo ka maamula ku xigeen waxa jirta marka gabar kale oo khadiije la yiraaho oo gabadha lamido isku family yihiin ayna maamulaa dugsiga macallin jaamac bay joogtay waa laga eriyay gabadhaanay isku joofay system ki marka dhisna 4.5 ka ama shanta beelood wax lagu qaybsaday anagu ama qabiil walba dadka meesha kaga jira maamulka dawladda ku jira ama wax barasho noqoto ama caafimaad waa lagu xisaabtamaya in marka nin agaasimo gobola oo wasiirki caafimaadka wax barashada aan ahayn oo wasiir ku xigeenki aan ahayn oo gudoomiyaha gobolka aan ahayn oo wasiirki arrimaha gudaha aan ahayn intuu isagu soo talaabsado ninki isagu u watay inuu meesha keensado gabadhii iskuulka 25 sano ku soo dhimanaysay xitaa iskuulka dad baa ku dhintay iyadoo la difaacay oo mooryaani soo weerartay uu yiraahdo ka dhaqaaq waxaan rabaan sameeyay oo macallimiintii uu weeraro markay ardaydii mudaharaadeen iyo macallimiintii oo macallimiintii qaar kamid lagu dhaawaco waa jariimo aad u fudud nabadon abdullahi haashi oo kulanka isna ka hadlay ayaa sheegay in qabiil dartiis maamulka iskuulka maxmuud mire looga wareejiyay arintan lafteeda waxay aad bi aad waxay u dhibtay dadkii salaadinta ay odayaasheeda ahaaye in dheer garadkeeda ahayde gabadhaaso ay maartay ay ku abtirsanaysay sida darteed waxa meesha noogu isku keenay anagu agaasimayow iyo gobolka banaadir intaasoo agaasimay intaasoo maamul iyo intaasoo meel baa lagu leeyahay waxaasoo kale anagu waxba kuma lihin anagu aan waxba anagu tii kulahayn qofkii waxbarashada ahaaye isagu xoogiisa ahaaye murqmaalka ah intii uu samaystay isagu uu xaqday isagu Soomaalinimadii intii uu ka hayay inay halkii loogu soo galo oo gurigi loogu soo galo oo lagu weeraro taasan diidan oo ka soo horjeedna waxaan af buuxa dawladda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ku xigeenka iyo maareeyta abaalka wasaaradda waxbarashada iyo maareeyay midka gudoomiyaha gobolka intuba aan u sheegaynaa onoga cabanaynaa barnaamijka in si toos ah loo farageliyo lagana celiyo qofka dhalimka ah damacsan inuu wax kale ku sameeyo meeshaas meesha danta guuda oo iskoolka ee quruxda badan ee intaas oo sano laga soo shaqeynayay quruxda maayna lahayn burburkan oga laga soo saaray ee awl intee qaaday awl hore gabadhaasu intii lagu weeraray barigi hore oo hoggaamiyay kooxadkii intii lagu weeraray dhibaato loogu geystay waxa weeye hadda oo sidan tahay oo dawladdi ay federaal tahay in dhibaatada ninkaasi meeshaasi laga qabto oo gabadhaasi iskoolka la badbaadiyo oo gabadha la badbaadiyo ugu dambeyntii nabadoon daahir dhub oo ka mid ah nabadoonadii kulanka ka hadlay ayaa qeexay in dhulka iskuulka maxamuud mire la doonayo in laga iibiyo dad ganacsataha taasi uu sheegay in ay tahay wax aad looga xumaado intaa dheer meeshu waxay leedahay dhul bannaan oo fara badan oo dan guud ah oo la rabo dad in laga iibiyo dad in laga iibiyo ganacsataha la rabo in laga iibiyo arrimaha aasaaskooduna waa sidaa gabadhana marar badanaa loola yimid in dhulka laga iibiyo oo ay wax ka iibsato oo ay way diiday waxay tii dhulkan waa dhul dan guuda anuu ma iibin karo arrimaha asalkoodu waa sidaa dad ganacsataa meesha ku jira iyo nimanka oo raba inay dhulka iibiyaan waxaan leeyahay arintaas dibaa looga laabto ayuub aadan xasan soomaali cable magaalada muqdisho shirkadda isgaarsiinta samtel ayaa soo bandhigtay fursad ka banaan halka dadkii saamiga ku lahaana la siiyay faa'iidooyinkooda wariyaheena Cabdullaahi Yuuso oo tagay xafladda soo bandhigista ayaa warkan inoo haya. Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku soo bandhigtay xaflad lagu soo xiray lacag bixinta faa'iidooyinkii saamileyda shirkadda ku bixoday. Waxana sidoo kale shirkadda ay dib u furtay fursad siinta dadka doonaya in shirkadda ay maalgashadaan isla markaana ay noqdaan saamiley cusub ee la qaadanaya sanadkan. madaxa waaxda ganacsiga shirkadda isgaarsiinta Somtel Cabdullaahi Cali Caamir ayaa ugu horreyntii ka hadlay madasha goobta
asigoo ka warbixiyay ahmiyadda ay leedahay fursad siinta saamileyda cusub ee la siinayo jaaniska ah in ay maalgashadaan shirkadda. Shirkaddu sanadkii hadda 2020 waxay ku tallaabsatay horumar weyn. Waxa u hirgashay inay market sharekiina kordhiso, dakhliga ay ka soo saartay, taasina dalisheeda ay tahay maanta in halkan loo fadhiyo, in dadkii shirkadda wax ku darsaday ay faa'iido ka heleen loona qaybin doono. Dhinaca kale, 2020 waxa uu hirgalay shirkaddu inay adeegyo cusub oo la jaanqaadi kara tiknoolajiyada casriga ay soo kordhisay. Adeegyadaas cusub oo ay ka mid ahaayeen dalka waxaa ka jira hal xarig oo internet fiber optic mid keliya ka jiray. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ku soo kordhisay xariggii labaad oo dalka, kaasoo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan reer Muqdishoba u fududeeyey ama ay uga kaaftoomeen in go'itaan dambe oo xarig walwal ayna ka qabin. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda isgaarsiinta Somtel oo hadalo kooban ku qotomo horumarka weyn ee ku tilaabsatay shirkadda muddadii ay jirtay weliba adeegyada bulshada ay u hayso. Horta aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa horumarka ay Somtel ay sanadkan ay qaaday iyo horumarka ay sameysay ee xagga sheerarka. Markii hore ay aad iyo aad hadda sanadkan ay faa'iido badan u soo saartay. Aad baan ugu soo hambalyeynayaa bahda Somtel, shaqaalaheeda iyo madaxdeedaba horumarka ay sameeyeen aad baan u soo bogaadinayaa. Sidaad ogtihiinba shirkadda Somtel muddadii ay jirtay horumar weyn bay ku tallaabsatay. Haddaan wax yar ka hadlo, shirkaddu runtii nadwoogeeda si xawli ah oo degdeg ah ayay ku ballaadhisay. Waad ogtihiin baahida ka jirtay maanta waddanka, baahida internet ee ka jirtay waad ogtihiin. Qofka customer-ka ahna wuxuu u baahan yahay choices kala duwan buu u baahan yahay inuu helo choices kala duwan. Somtelna runtii waxay suurtagelisay arintaas, ay suurtagelisay. Cabdiraxmaan Cumar Warish oo ka mid ah saamileyda shirkadda Somtel ayaa ka warbixinaya faa'iidooyinka iyo ahmiyadda ay leedahay in laga mid noqdo saamileyda shirkadda isla markaana lagu soo biiro. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa dhammaan maamulka iyo shaqaalaha shirkadda Somtel Soomaaliya oo u dhabar adeegay, oo mar walbana u taagnaa wax ka qabadka iyo horumarinta shirkadda Somtel Soomaaliya. Waxaana leeyahay hambalyo. Gabagabadii kulanka ayaa waxaa ka hadlay maareeyaha guud ee shirkadda Somtel Cabdiraxmaan Isaaq Cali oo asiga ka warbixiyay faa'iidooyinka sanadkii tagay iyo qaabka loo bixiyay lacagaha saamileyda shirkadda ay faa'iideen. Waxay ahayd inaan ku dhawaaqno macmiilkayagu inuu noqdo ownerkii kambaniga, qofkii macmiilka ahaa inuu ownerkii kambaniga noqdo. Hore sanadkii hore macaamil 1033 qof ayaa nala joogay. Sanadkan waxaan rabnaa inaan kordhino macmiilkii inuu noqdo lahaanshahay ninkii ownerka ahaa ee kambaniga. Arintaas ay ahayd muhiimadda koowaad. Maanta markaa sidaas waxay noogu furan mar labaad in dahabshiil Somtel si guud waddanka oo dhan waxaa looga furay maanta, sheerarkii dib baa looga furay. Hargeysa Somaliland uu ka socdaa xafladan xaflad la mid ah oo lagu daahfurayo in shirkadda Somtel macmiilku uu ku yeesho hanti ku yeesho oo owner uu noqdo. Sidaas le'eg Puntland xafladan waa ka socotaa. Macmiilka waxaa loogu rarayaa inuu noqdo kambaniga cidda iska lahayd. Cabdullaahi Faarax Nuur Iriiso, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta ka qayb qaadatay tacsida Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi, sidoo warkan kusoo jeedinaya wariyaheena Maxamed Cusmaan Daahiye. Beesha Gaaljecel ayaa maanta ka qayb qaadatay tacsida Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Beesha Gaaljecel ayaa xoolo nool iyo sidoo kale raashiin waxa ay geysay tacsida Allah u naxariistay madaxweynihii afraad ee dalka Cali Mahdi Maxamed oo ku geeriyooday magaalada Nairobi dhowaan isla markaana Muqdisho lagu sameeyey aas qaran.
بيش آيا جيسي جيل يسيدو كلا راشين لوغو تلقلين ايو قيب قادات تعسيدا وحانا قوابتا كهالي كدب مركي يوريجيين تعسيدا سي وحيابيه ايو سو تلقلين قار كميده دوبابكا دقن كا بيش قال جعليا نبادونا دو دا وحان كتعسيين اينا الله ونحريست مدحوين ايني مدحوين علي مهدي محمد وحان لانا إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون ولكن مدحوينه إني الله ونحريسته جنة فردوس الله جيو وحنو تعسيني دمان أمد الصوماليات قاسة وحنو تعسيني بهوين تهوية وحنو تعسيني بهذا المدلود وحنو تعسيني بهوين تأبقى العشمان وحنو تعسيني الذي غرابدي وكتهي أولادي سي أي نو تعسيني مدحوينه إني جنة فردوس الله جي أنا جن قداش الله إنما في الدنيا سمير إيمان الله إنك وضع سيو ويني هو رئيس سوماليا مدن علي مهدي محمد أو أبال كيس إيدال كيس هل كانوا شو كوبي كرين لكن إلهي متقن وحقات ساسكلة وحق بحين ساسكلة مركب وحن كت عسيدين الضمان غير يزن حد تل هذا كوتي مدي ولا الكائن مدحوينا هاي علي مهدي محمد وحان أول تعزين رمان ومدى الصومالي الملك سوى أي جوغان وغاس عبد الرحمن وغاس عبد الله وغاس كباشا قال جعل إياه يسونه قوبتك هادلي علي مهدي محمد صبر إيمان الله نقصي جنذي فردوسين الله كورابيو إلهي إذن كيس ما أنتوا سيدي أضياشي وروح هادلين أنه هو إذن سوى تعزين إذن سوى قارني وأنا سيدي الله شاقيو مدى أني إيو ما أحدين كمسو عنه ولا ولا سبب أنا نقبتي وسيرت كبر قبتين قبل كان شذا الله هوسى يدنا عسى دواتو أد وبلارن أنا قبتي مركو حان طول كلامنا هاي وحي أد مبنيذن يوحي أكو قرحان أد ملا إيمانن رالك وهذا قرابوي أنت أستاج أنت أن سوق الشيء وحرمت وتعسيو إلهي نوحان كرجينينا مرحون كي مجا على هاي وأنا جيريو لما أنت مدرسة مالية هوية iyo qaraabada kulli sabar iyo iimaan allah naga siiyo waxaan ilaahay ka rajaynayna intii uu ka tagay oo dad iyo dunyo iyo wax walba leena in ilaahay barakeeyo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan u taxseenayna anagoo ahbeesha gaal jacel madaxweynaheenni madaxweyne cali mahdi maxamed idin kama geeriyo nikalageen waa naga wada geeriyooday ilaahay ha u naxariisto sabar iyo iimaan allah naga siiyo وحي أولاد وحي نوغة تغيين الله نو بركيه أنغانا قداشيس إلهي نما في النايو طل خاينيو وأنغا وحاوايا وحكبضنا نغلسو اي انتان مئهن وحن نغلسو اي لكن ما انتوا انتان سان قوبتن لنميد هل نوغة السفرو وقدم بنتينا دوبكا دقن كاباشا مدلود وغاس محمود علي وغاس إمام داهر إمام محمود أيا يونا قوبتا كهاللي وحاينا كمهد عليين سيدا هاي باشا قال جعلو وصوقي بقادة تيتا سيدا الله هو نحريستي مدحوينيه أفراد الصوماليا علي مهدي محمد بدن او اندماني ترومين لغا دمنا واي آخر الله كسيو عدن كنا سيدا نوغو تميرين غروح دبادن له قرابة نمغالة نحريستي كجرتو حسوات كبادن oo aad noogu timeen adinkana ee jisadeeda iyo waxa waa taa Allah idin siiyo runtii dadna nooma dhigna deeqna nooma dhina mar kheer Allah idin siiyo waa garan kana duruufta jirta abaarta jirta cudurada jira dhibaatooyinka jira cid walba heysta ayaan garan karnaa marka yaan inaad saan ku timaadeen ugu jeedan ku timaadeen xoolaan ku timaadeen waxa laga soo maray dhibaato oo garan karnaa laakiin qadarintiin iyo waxaad ku rabtiina ka badan Allah idin ku siiyo الدنيا آخرة تامة مالنتان قبل جب ذا تحسيد مدحوين علي مهدي محمد الله نحرسته أمان إيه أدي إلهي أبالي ولا نمو وحي تهاي وروح واقوت مدن رب جي سبحانه وتعالى هم بري أنا مود واجر دونه مضاش الله داري مدح جبال خد انت وانا قوة هذا الشيء سجد تحسيد مين واسود تحسيه هنا أدي الله إدمو هو هاي سنة يريد الواحق قفل بعد ما هيسا قفل بنا مالي تيس مرد أفايو idinka naftigeena qaybihiina wahay garabkiina wahay walaalkiina wahay waalidkiina wahay idinka naftigeena sabar iyo masaadaqa dhamaan Allah naga siiyo deeqda keentana darajay dunida aakhirta ma heerka Allah ku siiyo maxamed ismaan daahiye somali cable muqdisho gudahaan war wixii daafaha caalamka naga soo gaaray daawadayaal waad kala socoteen shaashada telefishinka somali cable waan naga intaas idina waad ku maasantiin
لصعودكي داوشادا وركا وركا وحين لسعوسيني أنيغو سعاد عبد العزيز داهر أنيغا صاحب بديق القيب قلبه وحين الله نهاي انتان وركا وركا حيق ديبو كل منو اسم دافنو